السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان دا ودياشينا شرفتا إيا قيمها له ميلو الباد عالمك آد نغد دا ونيسان كسو دا وادا وراركي ودن بيي ودن كان بريتن مانتو أي تاريخ دو أي تهيلح إيا تبانكا بيشا لابا إيا تباناد سند كاني لابا دا كون إيو كو إيا لاباتنكا وراركي نهبين كان عاوة وحدونينا إن آن كسو قادنو COVID-19 كا أو ودن كان بريتن آد مودو إن أو آد وغسو كرديو sidoo kale dawladda waddanka ingiriiska wax isbeddel noocee ah ayay markaas ay sameeyeen waa arinta aan doonayno in habeenkan caawa aan runtii aan wax weyn ka ogaano boqoradda waddanka britain oo iyadana kansal garaysay ama aysan tagi doonin fasaxa maadaama haatan la galay isla markaasna maalinta masiixiga waddankan britain ay dabaaldegaan goobihii ay tagi lahayd la joojiyey isla markaasna ay dowladda shaca ka qaaday in cabsi laga qabo covidka darteeda in aysan boqoradda goobahaasi aysan tegi doonin ugu yaraan shan cayaar oo ka mid cayaaraha buwaddankan britain ama premiership-ka oo iyagana la kansal gareeyey kadib markii kooxaha waaweyn ama kooxo badan oo waddankan britain ka tirsan cayaartoodoodii laga helay covidka dawadayaal sida aad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey waddankan ingiriiska iyo waddamo badan oo qaaradda yurub waxaa aad u sii kordhaya COVID-19. Nooca cusub oo markaas cabsida weyn laga muujinayey ayaad waxaad moodaa inuu aad iyo aad ugu soo kordhay gebi ahaan waddankan britain isla markaasna magaalada london ee waddankan ingiriiska ee haatan idinkala soo hadlayo ayaa la sheegaya in omicronka 75% bulshada magaalada london kuwa covidka uu ku dhacay haatan laga arkay noocan ayaad waxaad moodaa in uu ka degdegsiimo badan yahay isla markaasna dad badan ay iska qaadayaan maadaama lagu jiro xilligii qaboobaha ee waddankan britain duraygana uu aad u badan yahay dadkana aysan kala fahmaynin hergabkii iyo covidkii midka markaas haya laakiinse xaaladda markay liidato ayaa waxa ay gaaraysaa in ambalans lagu waco isbitaalla lagu dhigo arrintaasoo dhan waxaa ka horeeya in aad dadaasho isla markaasna lays ilaaliyo intii lays ilaalin karo dadaalka ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu baneeyey isla markaasna loo baahan yahay in qof waliba oo soomaaliyeed uu taxadiro goobta aad tagayso halka aad tagayso dadka aad la kulmayso iyo in aad sanka xirato intaba xanuunka covidka ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka dadka u soo dhacay waxa ay yihiin tiradii ugu badnayd abad intuu covid-19-ka waddankan britain uu ka jiray 88,376 qofood waa 88,376 qofood dadka u geeriyooday 24 saacadood ugu dambeeyay ayaa waxay yihiin 146 qofood maalintii shalay oo 15-ka bisha December ahayd ayaa dadka xanuunka u soo dhacay waxay ahaayeen 78,610 qofood waa dareemi kartaa tiradu inay tahay tiro aad iyo aad u badan calaamadaha runtii xanuunkani siiba nooca omicronka hadda waddankani kusoo kordhay caalamkaba ayaa waxa uu yahay waa covidka uun waa covid waa covidka uun laakiinse waxaad moodaa in magacyadana loo kala bedelayo qofka ugu horreyntii calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qofkii oo hindhashadu ama isniisinka uu ku bato oo aad u hindhasha sidoo kale qofkii oo madax xanuun dareema madax xanuun aad u ba-an ayuu qofka dareemayaa iyo sidoo kale calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah sanka oo markaasi biyo ka da-aya qofkii oo sida calaamadihii durayga lagu garan jiro oo kale biyo ayaa qofka sanka ka da-aya waa hergabkii oo kale sidoo kale waxaa dhici karta in qofka dhuunta ay xanuunto qumanka ay soomaalidu u yaqaanaan isla markaasna qofka uu qufaco qufcina waa uu raacsan yahay waa covidkii magacii ayaa ka duwan oo ah mid degdegsiimo badan oo keliya sidoo kale dadkii oo qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in urunti ay dhuminayaan raashinka la karinayo ama barafuunka uu marsanayo waxyaabahaasoo idil ayaa waxaa ka mid ah inuu qofka uu dhumiyo sidoo kale qofkii oo markaasi tambrejerka ama qofkii oo tambrejerka uu kaco ama qandha qabato aan af soomaali idinkuu fasiray
نوعان عصب على مذاه كلا قفك لغو قرن يوحاوي قفك أو دريمي إن أو دالن يحي قفك جرك أي دالن لفاه أي قفك حنون قفك وحو دريمي إن مركز مرقه سأيسن أهين قفك هوري أو تيديس أما أوديس آتك أوناك سنيد قفك وحو دريمي إن وسن قفك هوري وسن أهين هني النوسك وعلى مذاه هاد وقبضن أي قفك لغو أرك نوعان أم قرنك إسا مركز ندربدي لك لقاضو qofii aad buu u yaryahay een sidoo kale dhun xanuunki iyo madax xanuunka saddexdaas calaamadood waa saddexda calaamadood ee haatan nooca cusub lagu garto isla markaasina bulshada haatan dadku ku dhacay markaasi ay soo gudbiyeen oo ay wasaaradda caafimaadka maanta ay ku dhawaaqeen madax xanuun badan dhuunta oo ku xanuunta sanka oo biyo badan ka soo daato iyo daal aad u ba'an uu qofka dareemayo oo lafaha uu markaas u xanuunayo allahuma najinaa ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryayna inuu cudurkani naga hayo maadaama uu badanayo covid 19-ka isla markaasina iskuullada kala duwan ee waddankan britain maalinta berita ah la xiri doono ee ardaydu ay geli doonaan fasax ilaa iyo 4 January dowladda waxay aad iyo aad ay kaga digaysaa bulshada ku nool waddankani oo idil in ay iska ilaaliyaan safarada aanan danta ugu jirin iyo isku imaanshada tirada badan oo laga yaabo in cudurkii uu ku sii faafo dadka ama uu ku sii faafo bulshada waddankan Britain ku nool. Inta badan dadka u soo dhacaya ayaa waxa ay yihiin dadkii aanan tilaalka aadan qaadanin iyo dadka waayeelada ama dadka da'dooda ay dhexayso haatan da' kuma xirna. Xilligii hore waxaa la dhihi jiray covidka waayeelada ayuu laayaa, laakiinse haatan waayeel iyo dhallinyaro ma kala laha. Qofku uu ku dhaco waxa weeye waa u rafaadayaa, subxaanallah. maadaama arrintaas ay jirto, haddii qofka asmatig uu yahay ama asma uu qabo ama uu yahay dadka feer xanuunka qaba ama wadna xanuunka ka ama xanuunka xanuunada, inta badan haddii sambabadu ay dhibaato yar ay gaarto qofka aad iyo aad u saameyn kara, fadlan isku day in aad hoygaada aad joogto, inaad aroos tagto oo aad cudurka ka soo qaado waa laga macyahay. Sidoo kale waxaa dhici karta geeri in lagu yeero ama geerida ay dhacdo, yes geeridu way dhacaysaa, laakiinse marka aad goobahaas aad tegayso inaad ahaato qof taxadiray oo sanka uu xiran yahay. Sidoo kale hooye ama guryaha la tagayo in la furo dariishadaha at least si ay hawadii ay isku dhaafto. Sidoo kale sharciyada waddankan ah ay dowladda haatan soo saartay ayaa waxaa ka mid ah in goobaha bulshada ay iskugu tagayaan in door ahaado meesha ha xirnaato ama tiyaatar ahaato ama sinema ahaato iyo garoomada waaweyn. Qofka hadduusan wadanin proof caddaynaya in markaasi uu covidki uu hayo in uusan goobtaasi uusan geli karin. Haddaan nahay Soomaali, waxaan nahay dad runtii aad iyo aad u kani adag, isla markaasina fududaysta wax waliba oo markaasi dhacaya, iyagoo markaasi ku andacoonaya in geeridu maalin uun ay imaanayso. Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala qof waliba saacaddiisa daqiiqad looguma daraya, laakiinse waxaa loo baahan yahay in qofka uu taxadiro. Dadaalku Ilaahay subxaanahu watacaala ma uusan diidin. Iyadoo saan loo iclaaminayo ama wararka kala duwan ee waddankan Britain runtii nigishada ay soo gudbinayaan, ayaad misana waxaad moodaa in aroosyadii la isdul saaran yahay sanki uusan xirnayn. Tacsiyada marka la tago goobihii tacsiyada waxaad moodaa in dadka qaarkood siiba dad badan oo waxaa laga yaabaa inay waayeelo yihiin ama 50 sano ee da'dooda ay ka weyn tahay in uu sanki uu u furan yahay. Waan dadka ugu fudud oo cudurkaas u qaadi karo, ay si fududna u qaadi karaan. Marka fadlan aan noqono dad yara nugul, yara dibacsan, naxariis badan, isna maqla. Maadaama covidku uu kacsan yahay, safarada aanan markaas danta aanan kugu jirin, iskuulladii baa la xiraya, yes, qof waliba waxa uu leeyahay amaad guriga aad ka baxda. Halkaad aadaysaa? Gabadha kula dhalatay, wiilka kula dhashay, dadkiyo da'ah, ayeeyo gurigeeda, awowo gurigooda oo laga yaabo inay dad waayeen oo dhibaataysan ay yihiin ama xanuunsan. Haddii aad caruurta aad u geyso isla markaasina covidka ay qabaan, waalidkii covidkii ayaad ku riday. Britana waa qofka ugu horeeya oo ilmeynaysa haddii aabe iyo hooyo ama ayeeyo isbitaal la dhigo.
marka waa in aan noqonaa dad runtii dabacsan sida ummadaha caalamka ay yihiin dad dabacsan naxariis badan isku naxaya in aan isku naxno waa in yar ilaa xilligan qaboobaha aadka u ba'an lagu jiro aynu ka baxayno xilliga qaboobaha waddankan britain ayaa dad badan oo ku nool waxaa ku dhaca durayga ama hergabka qof waliba sida u yaqaano laakiin ilaahay subxaanahu watacaala cudurkan cusub oo caalamka kusoo kordha ayaa wuxuu yahay mid markaasi laga yaabo inuu kusoo gabbado hergabkii haddaad guriga joogto aad dareento inuu hergabku hayo waxaa jira bogsi inta badan reeraha guryaha yaala caruurtana iskuulada ay ka keenaan inta badanna markaad tagtaan shopping centerada iyo moolalka waaweyn ee waddankaana ku yaalo runtii qof waliba waa la siiya sidaad u jeedaan haatan adin tusay bokiskani waxaa ku dhex jira geedo yaryar oo qofka markaas ay aad u fududdahay in uu iskaga baaro xanuunkii bokiskan haatan idin tusayo runtii waxaa ku jira waa geedka dhigta lagu tirtirto mid u eg laakiinse loogu talagalay covidka oo runtii qofka loo baahan yahay inuu is-ilaaliyo caruurtiisa ayaa inta badan guryaha soomaaliyed aad ay u baxan maadaama caruurta bokis la soo siiyo mar waliba waa kan aad buu u fudud yahay in guriga markaad yaro shakiso maadaama caruurtaada iskuul ay dhigtaan hooyo aad tahay ama aabba aad tahay inaad iska jikagarayso teeda kale waxaa ku jira bog geedkan oo runtii aad u fudud waa idin furayaa maadaamkii ugu dambeeyey bokiska ku jira uu isagu yahay aniga nafta maanta iska baaray waa u jeedaa cunug kasta oo ka yimaada iskuullada waa u haystaa maadaama aad kan aad haysato maadaama xanuunku sii kordhayo ama aad dareento in jirka uu ku xanuunayo ama aad samboor camal uu ku hayo aad isleedahay samboor ama das ayaad ka qaaday waxaa kuu fudud in geedaha caruurta ay wataan oo guryaha buuxa inaad isticmaashaan waa geedkii dhigaha lagu tirinayo oo kale laakiinse looga talagalay in covidka layskaga teesgareeyo geedkaas ayaad haysataa carabka ayaad iskaga rogaysa qof waliba waa u isticmaalaa kadibna biyaha caag yar uu ku jira markaasi kadib halkaas ayaa lagu shubayaa in aad positive tahay inaad negative tahay waxaad ku kala ogaan kartaa hadduu hal leyn keliya uu kusoo qoro bokiskan waxaa weeye negative ayaa tahay hadduu laba leyn kuusoo qoro positive ayaa tahay waa inaad is-ilaalisaa haddaad positive tahayna runtii qolalka mid ka mid ah diyaarso maraqaaga iyo shahaada kulul ha lagu siiyo si reerka intiisa kalena ay markaasi ay kaga badbaadaan cudurkani runtii dilayga ah qofkii markaasi uu ku dhacay ayaa ka hadli kara qofka kale waa sheeko qofka kale waa sheeko sidaasi darteeda hala taxadiro indhaha la furo siiba hooyooyinka waddankan ku nool caruurta iskuullada geeya soona celiya fadlan bogsyada iyaga ay keenaan guryaha ayay dhex baxaan bikaas lama dhammayn karo mar waliba waa ay soo dhiibaan iskuullada waa ay soo siiyaan fadlan iska baar habeennimada guriga baad joogtaa iska baar in aad cudurkii qabto haddaadan qabin alxamdulillah haddaad qabtana waxaad u baahan tahay in aad iskarantiisho oo aad gurigaaga joogto aadna is-ilaaliso waagi hore dadka sanka ayaa looga duri jiray laakiin haatan maadaama culimmadii sayniska waxyaaba badan ay barteen waxaa lagu yahay afka kala fur waa 60 second labada dhinac kadibna biyo yar ayaa ku dhex jira biyahaas ayaad ku qasaysaa kadibna kan ku shub kadibna hadduu eebi subxaana watacaala u raallo ka noqdo hadduu wan uu yahay negative ayaa tahay haddaad tuutahana waa positive uma baahnid xitaa inaad tagto goobaha NHS-ta ee qofka markaas laga baaro waa dadka guryaha jooga maadaama guryaha la joogo aroosyo aad tagaysaan xafladaha welcomeka iyo siisagootinta iyo oo aad mooddo inay london aad ugu badato hadda ka hor ayaan ka hadlay marab inaan dib ugu noqdo maadaama aad ay ugu badatay fadlan ha lais ilaaliyo siiba hooyooyinka soomaaliyeed aroosyada aad tagaysaan hagga la ishagsiinaayo dhudhunkashada la isdhunkanaayo dee tan ku dhunkanaysa waxaa laga yaaba inay cudurka waddo hadduu cudurka kugu dhacana caruurtaadaad ka dhimatay qofta aad dhunkanaysay iyo arooska aad tegaysay labadaba kama aadan dhimanin waxaad ka dhimatay caruurtii aad ku feysay aadna u kacaysay kuna baahan xilli waliba oo markaasi ay inta nolosha markaasi ka jirta hooyaad tahay waa inaad taxadirtaa aroos wax kuuma keeno laakiinse hadduu cudurkan uu ku qabto reer idil ayaad ka dhex baxaysaa subxaanallah daawadayaal sababta ugu weyn arrintan idinku boorinayo waxaa weeye waddankani maadaama xaaladdu ay sii liidanayso 88,000 oo qofood
haatan ay maanta uu rekoorkii covid-ka u jibiyey isla markaasina maalintii 17-18 kun ay tirada ay kore u dhaaftay waa dareemi kartaan. Waajib ayaana saaran inaan bulshadeena la wadaagno inay xaaladda ay adag tahay. Aroos haddii lagu soo diray, yara fikir halka aad u socoto iyo halka aad tegayso. Maanta gabar Soomaaliyeed ayaa isoo wacday, waxay tiri aroos gabadh dhigatay iyada ayuu haatan covid-ku hayaa oo isbitaal ku jirta. You know, marka ay ku soo wacayso ma oga inay cudurkii qabto, laakiinse dhici karto inay arooskii ay ka qaado cudurkii. Waxaa ceeb nagu ah in aan qofka ku dhahno anaga arooska kuma imaan karno. Soomaalidu waxaan nahay dad runtii dhaqankooda aad u adag yahay. Reer Koonfurta ayaa waxay yidhaahdaan san san ku gud, saxanna saxan ku gud. Sheekadu sidaas ma ahan, tani waa cudur. Maadaama ay cudur ay tahay oo xaaladdu adag tahay, haddii qofka walaalka aad u cudur daarato aad tiraahdo war anigu qof xanuunsan baan ahay, ma imaan karo, cabsi baa jirta. Ma aha inuu walaalka kale uu kugu khasbo, ma aha inuu walaalka kale uu ku yidhaahdo ilaa ilaa arooskiina waa inaan imaadaa ama xafladdaas ayaa qabnaa waa inaad imaadaa. Kulli ragga inta badan waan kani adagnahay, waana ogolaanaa, waana sheegnaa, laakiin hablaha ayaa waxay ku leeyihiin haddaan inantaasi arooskeeda aan tegi waayo waxaa laga yaabaa inay igooso, inay ku gooso ayaa ku roon intii god lagu dhigi lahaa. Waa reality. Inay iyada ku gooso ayaa ku roon intii god lagu dhigi lahaa oo hooyada aad ka dhiman lahayd, caruurtaada aad ka dhiman lahayd, bulsho badan oo markaasi kula noolna aad ka dhiman lahayd. Covid-ka ma laha wax naxariis ah, aad buu xanuun badan yahay. Markuu ku soo weeraro oo sambabadaada gaaro isbitaal waliba oo waddankan Ingiriiska ku yaala, waa la socdaan dadka minority-ga aad bay ugu dhintaan. Sababta wax kale ma aha, cidlo ayaa lagaaga soo tagaya, qof kuu maqanna ma laha. Soo ma garan, sidaasi darteeda waa inaad indhaha furtaan, waa inaad xisaabtantaan, waa in aad xisaabtantaan. Haddaadan xisaabtamin, caruurtii yarka aad intaas aad u ordaysan ayaad ka dhex baxaysaan. Geeridu xaq weeye, qof waliba geeridu waa ay saameynaysaa, laakiinse in aad Yurub ku dhimataa reerkaada ayaad culays usoo kordhisay. Inaad Yurub ku dhimataa kolay waa dhiman doontaa, laakiinse Yurub godkii lagu geynayo waa lacag 4,000, intaas 5,000 oo baan ayuu marayaa qabrigii. Qabrigii maadaama uu 5,000 uu baan uu yahay, guriga maxaa ku yaala? Oo reerkii ma deposit baa ku yaala? Kuma yaala. Qof kasta oo UK ku nool ama qaarada Yurub, siba waddankan Ingiriiska ayaan ka hadli karaa, haddaad caawa dhimato waxaa lagaa rabaa 5,000 oo baan. Waa aaskaagii, waa ambalaas ku soo qaadaysay, waa masaajidka lagu geyn lahaa, karfantu waa free, dad baa khadradaaq usoo dhibt. Laakiinse lacagta godka waa lagaa rabaa mar waliba. Maadaama 5,000 oo baan uu marayo qabuurihii ay marayaan ama qabriga lagu dhigi lahaa, soo culayska reerka kuma aadan badanin. Yes, money community isku xiran, ma ku jirno inshuuraysyada ee funeralka sameeya, waxyaabahaas oo dhan kuma jirno. Maadaama uu khusan qofka uusan ku jirin, godkaasi lagu geynayo lacag ayaa laga doonayaa. Hamoodin free, reerka culays unbaa usoo kordhisay. Hadduu godka ahaan lahaa godadkii $100 la dhiibay oo Muqdisho ku yaala ama Hargeysa ku yaalay, ma ahan caruurtaad ka tagto iyo reerkaad ka tagto culays unbaad kaga tagtay. Waxaan nahay ummadda keliya oo dhulkan ku nool oo communitydooda aysan qabin funeral fund oo markaasi qofka la aaso ama marka geere ay timaado la yiraahdo war hebel baa dhintaye, lacagtii qabriga ha la diyaariyo. Qof waliba oo qabri tagay ayaa arki kara meydka lama aasayo ilaa lacagtaasi lagaala wareego. Haddii kale bokuska ayuu kugu jiraya. Subxaanallah, waxaan imaanay dhul qabriga uu lacag yahay. Geeridi business ayaa noqota aad u culus, because dhulka muslimka lagaama iibinaya. Maadaama dhulka ay dadka muslimka ay iibsadeen, dhulka uu kharash badan ku jiro, meydkaaga dhulka la dhigayo, qabuurihii dhul qaali ayaa lagu iibiyey. Waxaan xusuustaa 10 hectare buuxsamay Garden of Peace, qabuuraha kale iska badaa. 10 hectar markay buuxsameen ayaa 5 hectar kale haatan la qaado, qiimaha aad u badan yahay. Qasab waa in 4,000 ilaa 5,000 lagaa qaado.
marka fadlan soomaaliye siiba dadka UK ku noolow hadday geeri timaado cidda deen ayaad kaga tagtay ha moodin inaad qabriga si raaxada u jeefto waayo deen oo 4,000 ilaa 5,000 ah ayuu qabrigii u baahan yahay allahu akbar dad isku xiran ma nihi dad aad u liitaannahay aadan isku jecelnahay marka aroosyada la isku yimaado goobaha xafladaha iskugu imaano banaanada isku aadan isku jecelnahay laakiin caawa geeri markay dhammaa timaado oo 5,000 oo baan wiilkaada ama gabadhaada la waayo ise gabadhaada ana hooyo wax igagama tagin aabba ana wax ma uusan igaga tagin ma qabno hay-ado gaar ah oo lacago dib sii dhiibana oo sida insuuranceka oo kale ah oo qofka haduu geeriyoodo meydka loo aasayo sida gaaladii oo kale ma qabno haddaan soomaalina eeshiyaanku waa ay qaban masaajidahooda waa ay jiraan qof waliba sanadkii waxaa laga yaabaa masaajidaha waaweyn ee eeshiyaanka ay leeyihiin in lacag sanad kasta hal mar laga qaado laakiin reerka hadduu 7 qof yahay 7daas qof qofkii geeriyooda mise aabaha ahaado ama hooyaha ahaato ama eedaha ahaato adiga familka adiga waa lagu aasayaa allahu akbar lug wanaaga halka uu taagan yahay waa masaajidyadii dadka eeshiyaanka ee leeyihiin ee aan runta waddanka markaan soo galnay aan isheena ku aragnay laakiinse markaan masaajida furanay oo aan meelo yeelanay waxaan noqonay dad xitaa aanan ku fikirin meydkeena sidii aan ku asturan lahayn arrimahaas oo dhan waa arrimaha dhibka nagu haya waxaana dareemi kara qofkii geeri ay ku dhacdo oo keliya qofka kale because ma dareemayo because geeri kuma dhicin geeridu markay timaado ayaad xanuunka aan haatan aan ka hadlayo oo qof waliba wallaahi alcadiim uu dareemayaa in meydkaas la aasayo qarashka ku kacaya iyo juhdiga la gelinaya inta warqadood oo loo baahan yahay isbitaal buu ku dhintay warqadda isbitaalka lagaa doonaya qolooyinka maxkamadda warqad kalay doonayaan local councilka warqad buu doonaya godka lagu dhigayo warqad kaluu doonaya waa 4 warqadood haddaadan 4taas warqadood aadan haysanin meydka lagama soo bixinayo frinjeerka uu ku jiro cidna uma maqna ceelna uma qadna soomaali cidna uma maqna ceelna uma qadna ilaaha laga baqo war ilaaha laga baqo xaaladdan way liidataa xaaladdan ku jirna waa xaalad adag waxa weeye wax la sii daawan kara ma aha laakiinse waxaad moodaa marba marka ka dambeyso waxaan nahay arigii uu weerka uu soo galay oo geeridu hadday dhacdo intaan kala cararno oo la wada ooyo la wada baroorto laysku yimaado geerida daqiiqada kadibna aad arkaysid qofkiioo la aasayo dadkiioo kaftan iyo sheeko wada war qabrigii baa la taagan yahay subxaana allah aad baad u mahadsan tihiin runtii waqtiga aad ila qaadateen oo aan wararkan idiin soo gudbinayo arrintan aan ka hadlayana waa mid qof waliba soomaali ay ku qufulan tahay haddaadan ogeyn waa inaad ogaataa in lacag dibosid oo gooni ah ayuu tad aad gasho 5,000 oo ka mid ah caruurta u sheega waxaad tidhaahdaa akoonka noocaas lacagta ku jiro kii geeriyood ha lagu sii aaso at least allahu akbar ilaahi subxaanahu wa tacaala horta waxaan ka baryeenaa dhulkan waaba imaanaye meelna loo socdo uma joodo inta intuu ilaahay nasiib u yeelata ayaa dib u laabanaya dhulka hooy u laabanaya oo mood meydkooda la asturaysa sharaf leh kii halkan ku dhinta midiyaa sugaysa in la qalqalo la ogaado beerkiisa la ogaado riisanka uu dhintay waayo uu dhintay wuuba dhintay maxaa laga sii raadiya sababta loo raadinaya ayaa raba inaa idin sheego waddankan waxaa jira waxa la yihahda life insurance waa ay dhacdaa filamadana waad ku aragtaan hadduu nin ka dhinto xaaska waxay rabtaa in life insuranceka lacagta tirada badneed ay qaadato marka shahaadada waxaa la rabaa in ninkan sun lagu dilay in kale ama gabadhan in sun lagu dilay in kale haddii eedan intaas aysan baarin dadka ma ogaan karaan life insurance waa lacag aad u tiro badan qofka hadduu dhinto anagu muslima xaaraan u agteena ka yahay laakiin sababta ugu weyn meydka loo qalay maxay tahay waa in proof loo hela evidence waa inuu halkaa yimaada ninkan sun laguma dilin qofkan wax laguma samaynin caadiya u dhintay beer xanuun buu u dhintay covid baa dilay kansar baa dilay waxaasoo dhan shahaadadiiya ku qorantay maadaama meydkaagaba la khalkhali doono adigoo dhan wada dhiigaya maxala karfanta lagu gelin doono ishaan saarnay karfan dhiig ah waayo waa khalkhalanta adigoo dhan baa wada dhaa waa lagu wada dooxay markaa dhul baan imaanay aad u xanuun badan
أرنتي ميت كان لخل خلايا لو جرجرية لو أغانية سمقرم قفك عري سمله لكن وح حالة أذق أيام كجرنا قصل كان يكفتن كان يأرسيدا يقرشيدا ترد بدنا سفرد أنكو استعمالين وحيابها ترد بدنا رنتي جهدك أنجلين أهل كفايدة أنا مكقبل وإن رنتي دبو إغنى عرورت أنك تجينا إن أدليست لعقت جيردو أدبي أسعة قفو البؤوية صاحبك بعد انتي أبتب بعد انتي أدير بعد انتي ولا لا دمتي أبو بعد انتي أذاك إكتد محاكو يالا يوربا جوكتاي مقدوش هداد كل متد وان أور كدب على وعسيه هرجيس هداد كل متد وان أور كدب على وعسيه لندن هداد كل متد أفر ما لما فرجيرات كجريسة أو أي كود ديرتاي إن لو خلخل سبحان الله ما دام ما لنت بيرت أي جمعة هاي وحا كجريسة هذا قير بدن إلى سبحانه وتعالى وحا ويري قف ولي بقى مسلم هو إنه كفى أديستا يوم الجمعة ما دام أي جمعة ما لنت بيرت أي تاي أنا أسكت دعينا قف ولي بقف كولا الكيس ودعيه إلى سبحانه وتعالى وحن كبرينا إنه حنون كان كوفيد 19 كونا قد القاضى قف كي ولا الإي حنون صنا إلو إلى سبحانه وتعالى حنون كوكا قاضى أنت إثبت هذا النوع جيفتا ما لم يقدم بيه دد بدن أو الصمالي أيه وحي كوغوري يدا ودن كان بريتان إلهي وحن كبرينا إن قبر يدو دي إلهي سبحانه وتعالى أواسعيه إن سؤاش إلهي سبحانه وتعالى أفضضيه إن ريره أي مركز أي كتغينا إن إلهي السمر إيمان قلبي قوضة أكسوره حل إتحان أيام كجرنا إلهي وحن كبرينا كوب إتحان كاسي كوغو ليستا إنو نغديه حدين السبرنو والاق بحيا حالة دان أدق إلو جرو أو حيلي قبو بها حدا دان سبرين أو أدو باهان تهي إنا غيرها كلا أدو تكتو عليس كريركا كلا أدكو كوربيسو حنون كريركا كلا أدقيسو وأييلكي قريل جو كوفيد أو تكور دانا دب إسكرا إلهي نكبا استير هوم جو قريقا ما دام فسح لقليو إلما هذا وحيابا بدا إتتايمن تايد قريبو سمين كرتا لقن وناكسن لكفتن لشاكيسو بلاي ستيشن هذا عرورت لنا عاد كلاجل يجنا سيسن كود دريمن أنا جنا وسن عليس كوسن وبدنين هداك بحذو ده هذا أسكو بحذي هل كانت أسرعتنا واتجرنسا وإثبت هذا ده ودن كان بريتن أو كود بين ألوسينين ما دام أديك خوف ما ذو مركور بهيت أت صومالي تاي أت أوسي ليدته وحاسكون أفنا وهو بلا توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسالم دار أمر والبيذن لك وبلا توفيق.